ismillaahi wa kafa <prueba> salaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dadweynaha dacallada adduunka inagala socda ha alaaba warbaahinta koonfurta soomaaliya waxaa idinka xaqabtiraysaa barnaamijyo kala gadisan oo aad hore uga barateen haatan waxaa marti inoo ah abwaan cali maxamed kuusow oo isagu inooga soo boqolay boqortooyada dalka ingiriiska u k kaasoo isagu socdaal ku soo gaadhay dalka switzerland switserland waxaa ku yaalla istuudiyaha koobaad labaad saddexaad ee warbaahinta koonfurta soomaaliya ee qaaradda yurub haatan abwaanku istuudhiyaha maanta waxa uu kaga warrami doonaa annagana aanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka khuseeya fanka iyo suugaanta sida aan ka warqabno soomaalidu waxay ku hadashaa af soomaali oo labada lahjadood ugu waaweyn ay kala yihiin maay iyo maxa abwaanku waa abwaan dhammaystiran marka loo fiidriyo suugaanta qaabka uu isu saa saarayo maxaa yeelay waxa uu ku luuqayn karayaa islamarkaana uu suugaantiisii uu ku soo bandhigi karaa maa iyo maxaa maadaama ay sidaasi tahay ma ahan laba xidigle kabtan ah ee waa dhamme saddex xidigle weeye waayo qofka mayga keliya ku hadla ee aanan ku hadlin maxaaga waxaannu odhan karnaa kaamil ma ahan af soomaaligiisu taa cagsigeeda qofka isagu ku hadlaya afka Qura, ama lahajadda maxaaga oo qudha ama suugaantiisii ku soo gudbiya abwaannimadiisu weli waa haaf si kastoo ay tahay ninka labada isku darsada ayaan u aqoonsan karnaa inuu yahay abwaan dhammaystiran ee soomaaligii haddaba abwaan cali bal aan ku soo dhaweeyo istuudiyaha warbaahinta qaaradda yurub ee koonfurta soomaaliya oo maantay marti uu ku yahay abwen marka ugu horreysa warbaahinta koonfurta soomaaliya waxay ku faraxsan tahay lakulanka aad la kulantay kula kulantay islamarkaasna aad kusoo booqatay dalkan switzerland adoo ka yimid boqortooyada ingiriiska u k sidaasi darteed dadweynuhu waa ay jirroconayaan waxayna kaa sugayaan suugaantaadii ugu dambaysay hadday siyaasadi ahaan lahayd hadday ahaan lahayd jacayllada ayaha nolosha iyo hadday ahaan lahayd midda xoolaha lagu waraabsho ama

marka hata <muchas> waliba fadahay nte a at knsheeg maansidoo oo la eraa calow oo ana kuwada mry inte an nsheeg dadkun dadka iskugu gooryahay wali yinnsheegn adahay markaasa wali eray cilmi iyo aqooney carabio dhandhaminay cudur iyo dabar jarko cududiba laxaadkeed dada low cibaadada sahankaa cidlada mare ciirsila salkeediyo carra edeg guntee dogow calfan waayay degelkii macaymadi bidyani ma dhay baa ma ciir baa caanahaygan waa maxay cibaaroba addeed leh biyahani macaraqba caymiyo badbaadiniyo dadku maysu ciidmaa cagtaydaa ibixidii aqoon-yaahan ma cerab go'ay cerrooliyo dhallaaniyo dumaryaa u ciidana cudur batay aqoon la cadhin sow caada may noqon casiisow allahayow caadilow raxmaanow ummaddaa la cerabtiriyo culimmadaa la dabarjaree caamadu dilaysiyo aafadan cuqanee cakiran carruuriyo cerrooliyo agoontii cidlada dhigay waa cibaaro addeed lehe dartood hay noo ciqaabin nkgu t inr kankanaha me nkuudub koklja abwane runtii gabaygan waxa u ahaa sida aan ka dhadhaminayno suugaan iyadu qaan gaadhay dadka suugaanta qiimeeyana waxay ku qiimeeyaan suugaantu in ay martabad kale leedahay sida dugsi hoose dhexe sare iyo jaamicad jaamacadda ayaa xataa sii kala sarraysa oo waxaa jirta b h d oo qofka b h d holderka qofka jaamacada qeybta ugu sarraysa dunida ka soo baxa lagu tilmaamo maanta haddaba gabaygan ma arkayse waxaad moodaa cataw in uu tilmaamayo cataw haddii si kale aan u dhigno waxaaweye calaacal ku saabsan mid murugo dhacdo colaad dil iyo wixii lamid ah marka goormeed curisay gabaga kan maxaase kugu dhaliyay curintiisii sida aan arkana waa gabay ku cusub dunida da dacal ee maanta aanu joogno gabayadaadii hore kuma inan arag gabaygan muxuu ku yimaaday goormeed aliftay maxaa kugu dhaliyay haddii aad aliftayse haddi alif ma inoo sheegi kartaainadan aad baad u mahadsan tahay waa runtaa oo kan uu ka duwan yahay kuwii hore oo isna waa maalmo ayuu jiraa marka waxaanan ugu talagalay dadkan aan fiirinin ruuxa waxtarkiisa ee ruuxii dadkii layska gowracay iyo ummadan dadkii hotelka ku jiray ee lagu baabi'iyey meesha iyo ruuxan waxa uu damacsan yahay yaanad garan karayn marmar ruuxii muxuu yahay muxuu rabaa haddii ruuxii wax samayn lahaa la dilo maxaa la sameeya markaasa waxay noqon doontaa hadhow haddii ou takhtar xanuunsado daawada naftaad aawaa la daaweyn karaa khatar kal loo hela laakin daawada hadday xanuunsato maxaa lagu dabiibaabay iman doontaa hadhow marka waxaan ka wadaa dadkan umadan dadka uun inay gouracaan ka dhigtay caadada yaan ilaahay ka magan galnay iinay ilaahay nooga saaro wadanka intaas ahayd waanu garanay sida aan rajaynayo dadwaynahana waaaad ka xaqabtirtay waxa kugu dhaliya gabayga iyo sababta aad uisatabahaata awan suaal labaad ayaa xgta gabagaaamuba mag sida laggu bartaa maaygyo maaga itaba ad urimarkahor intaaa gudbi gaba ma ma jiragaba mayah adiguaad urisay

bulsho iyo siyaasadeed isku dhex jira oo aynan sharaxaadii waxba aadayn oo ay tahay su'aalo badan oo aan rabo qof inaan weydiiyo qofkan inuu kasoo jawaabo ay tahay bay noqon doontaabwan laakiin dadka abwaanada ah luqadu luqad ay isku fahmaan baa jirta sida dhakhaatiirta oo kale dawada waxay isugu fahmaan arts language ama doctor language luqada dhakatiirta ayleeyihiin qof walbana ma ari karo qof dhatar aama soo bartasugaantana waay ledahay dadka sugaanyahdaamaabwaanada m luqad ay isku yaaabjihacabka aadig sugaanta marka abwaaduay sameyan iskama shaxi karaan oo uma fududa inay si fudud ufahmaan marka gabayga marka aad mar aad marin doonta oo aad tiri siyaasada iyo shacabka ayuu isgu jira qaabnololeedkoodu dadka ma usii jilcin kartaa wax yar oo ka mid ah adoonan laakiin si dhaba sida lagu yaqaana abwaanada ma bandhigaan oo manahd ma saafaan waxyar bay dulmaraan marka ma usii dulmari kartaa ujeedadiisi kadibna dhag maynooga sii kartaa ha ujeedada haddaan sii maro hadda kan ayaad ka dhadhansan doontaa kan afka maxaag ah ayaad ka dhadhansan doontaa isaga marka waa ka gowoni kan kaleeto

intaynan u gelin tan kale ayaan rabaa marka inaan ku sharxo tan kale waxay tahay haddii ruux meel ku haboona inta ruuxii laga leexiyy ruux aan wixiiba la socnin la geeye meel ha, ha. haddii adiga oo agronomi soo bartay beeraha haddii lagu geeyo uh,

adigu waxay kula tahay inaad samayn karto waxaasoo dhan oo aada meeshan tahay haa ninkii kala waday iyo wixii o dhan inaad tahay ha taasay ka hadlaysaa taana waxaanmaraa sababaa isdabayaal suumaalka hadallada sir wareerka waayaha samalaha hadoo dilan surin iyo itaal siran masaxbaa masibir godan samatalisla seete khalad baa sixii tiray waa sabaan sabxaajadu sugashadu xisaab ma leh socoshana warkeedda seerma weyda roobaad saxansaxa udguan badan soortanan sed kaba noqon socod maya fadhiga sugu dareenli ida seetiyo sugurdahan garasho en waa layaab allaylehe abwaannada ayaa fahmi kara abwaanka daawadayaal horta waxaad inagala socotaan warbaahinta koonfurta soomaaliya barnaamijkeedii lifka ah kaasoo iyadu ay ku waraysanayso abwaan cali maxamed kuusow oo isagu ma arkayse so ku magac dheer abwaan atore atore ayaa isagu degan dalka ingiriiska islamarkaasna booqasho kusoo gaaray waddanka switzerland wuxuu marti u yahay barnaamijkeenna maanta fanka iyo suugaanta soomaaliyeed ee qaaradda yurub ee abwaane dadka jiriircoonaya waxay kaa sugayaan suugaantaadii siyaasadda iyo bulshada isku dhafka ahayd ee ku saabsanayd

aran anasifaashe sirtiya i aade bway kun marki ana shal saafina dhennigii ana sugaai maa soohenkalad abaartiyaa ka su-aalay awsoomow saafigii runtaayaa koo sugay jibaabta balse darsara n fiire sheekudun somaalshe sigadii ma noolaa iskaratii bariegay nanki jinsheyla sara safka min horeeyo doonnahoo la sarrafo sababab liinkaalado liin shal suuro misgahaan dogon sabab muwaayaa fodhiga nankiima suuge walanka daray surumo seef nankii la deeri wal siyay nabadsugun sadda biloodba madagaya fikiraa hasaari io haalkun seekahaadi makasne suaaas -e sugunkii jawaabtona salshaa wele modeerne safsaf -an, saf ano oo ku weali kasiyoy badoogia badreuadisra tumuŋa sabantl masqan seban wuji suuban soofoga ma yar degalka seershay egen darshay safar olaawtiis seeflo dheke asasab dholaawtiis safko hore gallan waraaba siisjay arla sogoleed lama hubaal sadar seati ii dhib la kasari soddonbere hesaabtiyo koysodagee kuweelno su'aaloo so, badinsho siyaaduwaa ulisyoo doogey maa bahasarne uh, adai hakiinsar beebay sababaa ujeeda le sihiraa falsheyle soora diidooshola setkun alaf bamuodi aasa seeto gooy soofu dooshay siraadi dubnimii sansaantiyele -san -san dhagaal dori siibalyeele suurudaa ilfaladyeela sadagii teegawshela sadagaa teegooshay leh tanni sabinimaadii hadalkoo seydoo jirkay i hobnaa luku so odaaw i masqantay ka suulu waayay dhiiggay run unka suurumay si waahay unkutiriimaane mahanagnee su'aaliya namba jidkei usu kasafariyaa noog markii usu hasaara goshee io fadee suguntaa ser saf sabo sida i sikaleedba erow haalkun sama ku booday tira soddon hisaabka sugun mahakunagnaesadali mgd aftinkasab towak megaatksab megl blankasab doawasa mel sda ibalshyle dogonimi seksekshyle marti soroshele dgla sahansishyle dakani suldarshe anta sugun siyetk gi subalki hsabsen sualshe asla ma ahasefaalke antasugusyetkgi suubaalkii hesaabsaned su'aalo shee aslan ma ahaa si faalki se ba aadisla roogdo sabar sheeka gaadiyaa jidka nankoo ka salaanti su'aaliga n horeeyaba nanki usu sogaay maa soohunkalaad madeerne warsigii ba aadi salkae abaarti doogii sargooyidii wargaadki eratay unugoo saarana dadka markai aana su'aali geerila inka sifeey maha ka sargooyne doogi sadag sabaan suufo nebad sugun darbeseeran lama hobaal asal sedarrɛr tumunseked ser soofu sebeŋ safar nagaadi waayel sukuudi wuli doogiisiniisa sama weydis arn sebeŋ umusafaŋ ilbeebsiriŋ nagara sigridiyalɛ dowa sakamosheylɛ meeriraa sandaarsheyla ɗaaŋaa sugushidislɛ salaaŋa jibaabtiyalɛ garaa sabaanhershele sabaryaaseseylawa iska radtii bareegay hatina su'aal badaa haku soko mareena doogaas afar siyed sada lamaka gooy afarka suube sagaal niibe sufurki markaaskinheri ma ahaaabiosaa baasad oymadak suuly doomasaaraaa soomo waabahakinsarby diin lyt seasagoo

mise halkaas ayaad ma arkayse maygi maxaaga gabayadii aanoo haysay ee cusub maantay aad inoogu soo gabagabaysay maantayelk maanta intaanan kujoojinaynaa markelaadna manaaltamarathwaayahay daawadayaalkaasi waxaa uu ahaa abwaan cali maxamed kuusow atore oo isagu ma arkayse barnaamijka fanka iyo suugaanta martida inoogu ahaa warbaahinta koonfurta soomaaliya sida aad aragtaan farsamada waxaa inoo hagayay